عليكم ورحمة الله وبركاته. صحي بدي دخالي وادي سلام يا ملبي جوكتان كسور دوادا برامج كنا من داي فوتبول RTN ايات كدا وانيسان انيقو نصرين ايات اللي سعود سينا يا تورن وينوفر سمين دونا وحيا بها دقيقة ده سوء ادن اتكو داون دونتان برامج كنا وحاكم من نقون دونا كل ما دي تضبات كان لعياري مالين كي وشاليتو سوبا سندي نتيجة دي كصوب حضي ارسنال ماهن نتيجو ونكسن محا لغا قري عياره تدوات كان لعياره سيدوك لو حد مخلي دونتان جامبيونس ليغ والله وضا مارين انو غسو فوض داليه لعياره دونا يورب ليغ وحبان كايغ دونا ايو ولي بوحيا باكو بدا عكتك عصب شيكو انكاس او ايدل انتانو قد قلين سودو هذا مركلة عياره العياري ايان كوهر ماري دونا مال نما دي سبتي دا اهيد إلا اي احادي كوحاها انجريسكا بكسيكسكا ويسكو جابين وليبا وحي اهيد مالين ان او ناكسنين كوحاها واوين مركا لغا صوتاقو كوحاها منجسا يونايتد ايا جلسيا او قولة غارين ليفربول ايا منجسا سيتي بربردع ايا لكولمين هالكا ارسنال اي قول درو اي كالاكو لانتاي دي قوضا كوحدا منجسا يونايتد انكو بلانو عياره غدسان باكا دعاي درب مارا سايد waxay ahayd ciyaar la isku daalay habeenkaas waxay habeen u qaasay heed goolhayaha kooxda Everton Jordan Pickford sideed janis oo gool loo filan karay uu ka badbaadi kooxda Liverpool isku day walba sameysay wax walbo ay sameeyeen isku dayeen weeriyahanadooda Nunes ciyaaray Salah ciyaaray Diaz oo Jota kulli way keenay waayeen inay hal gool xitaa ka dhaliyaan kooxda Everton كدب وحاب لاوتي ترال كيكو بدا عكتا او اها ليفربول هل قولان اي قول الكو قساريين وانا صوبتا كنتا ان افتون قول حتا اي اوهلوايين قول افتون اي كدالين لهايين وحو كغا فضلي بدنال عم كغا قيمة بدنال لاي ساقال كي قول اي تضبات كور كو بديين وحي كمد هاد ترال كيكو بدا عكتا تضبات كان لكن عياري كالحي ساها بدنال وحا كمد ها عيارتي كدع بي جرانك ستافورد بريج جلسيين اللي بدي قول اي قول اي كغا بديين كو حدو كو بدا عكتا ويستهام yartaas taageerada Chelsea waxay aaminsan yihiin nasiib inay ku badiyeen ama ay ku nasiib badnaayeen far inuu diido goolkii barbardhac ahaa ee dhaliyeen kooxda West Ham sidoo kale waxay ku eedeeyeen tobare Thomas Tuchel inuu ku qaldanaa inuu kursiga keedka ku soo bilaabo ciyaarahan muhiim ah sida Chilwell oo kale ciyaarta qaybtii hore ibar yaa lagu kala baxay bal aan ku laabto ciyaarta qaybtii hore dabcan ibar yaa lagu kala baxay markii dib la isugu soo laabtay wax badan kama soo wareegan 63 daqiiqo kubad isku laalaabtay Michel Antonio ka faa'iideystay gool iyo bar Chelsea ee u diray homework kadib 76 daqiiqo markii ciyaarta mareyso horta 72 daqiiqo badal uu sameeyay Tuchel wuxuu ku soo galiyay ciyaaryahan Ben Chilwell kadib Chilwell ayaa noqday ciyaaryahan badbaadiyihii kooxda Chelsea kubad uu ka soo shaqeeyay Thiago Silva oo wali meel fog ka soo tuuray iyo controlay kadibna goolkii barbardhac ayuu 76 daqiiqo jalsi ugu dhaliyay kadib isla biin habeenkiisa ahayd jili markala ayuu 88 daqiiqo kaaya oo asagana bedel ku soo galay goolka caawiyay laba gool iyo gool ciyaarta noqotay laakiin jalsiyo isla ugu dambeyntii guula gaarteen maalmahan bu guuldaro in la kulmaayay maray Southampton guuldaro kala kulmaanay maray Leeds kala kulmaanay ahayd xil ciyaareedkan laakiin Maxwell ayaa gool ka dhaliyay jalsi iyo waliba gool qurux badan laakiin qaladkii waxaa galay ciyaaranka isaga ka horeeyay oo jug xoogan gaarsiiyay goolhay Edward Mendy taasoo keentay in far dib loogu laabto goolkaas quruxda badan xitaa West Ham u dabaaldegeen laga diiday habeen ay aad u nasiib badnaayeen ay ahayd kooxda Chelsea sidaas ayayna laba gool iyo gool saddex dhibcood oo muhiim ay ku qaateen ciyaaray kale dhacay waxaa kamid ahaa Tottenham iyo Fulham derbi London kale laba gool iyo gool ayay Tottenham ku badiyeen ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan Hebridge ayaa goolka koowaad u dhaliyay kooxda Tottenham qaybtii hore hal iyo ebar ayaa lagu kala maray kadib Kane oo taariikh cusub dhigay sidoo kale noqday taariikhda ciyaaranka saddexaad ee Premier League ugu goolasha badan 188 goolna dhaliyay kaliya laba lambar koreyso uu Alan Shearer number 1 u yahay kadibna Mitrovic ayaa gool kale ama gool soo laadasho ah u dhaliyay 83 daqiiqo kooxda Fulham waxa la siiri waxa laga yaabaa Antonio Brejcal inuu la kulmay isbuuc hore Brejcal la kulmay
كدب يريهن ريتشارلسون أي جول قروح بدن دليي دبل دقي فنان دي سيبتي لكن فار ودي تقول كاس عيارهاس عيارتي قدام بيسيل وصو قتمينا وحي هاد مالن كي سبتي عيارتي كده على جرانك فيلا باك مانشستر سيتي يولي بكوحدة كبر دعكت استون فيلا عيار قيبتي هذه هرب وكسر لما تبر جبر يبر أو مانشستر سيتي كبت كبت لا لقش طي أي هاد لكن كيدي بي قول وعاونت هذا لها أيو لما يستري هاد وفي عن حلي كان قارض يرب إيرلين هالان واح كير لح كلهم أي كوكا تيتون جول بريمير ليج إنه كارلي واع يعني أنك يقول نقصيها بدنا تيتون جول بريمير ليج كارلي إيرلين لكن وحكاها بارسدين كي حل هراء كسو وذا ترتمين هذي الكابونس ليجا ليون بيلي كاسي أو جول عن عادي هين تضبط أن أفرد دقيقة كبر بريء كحد وكبر دعك تمان جيسو سيتي تاسو كان تي قدام بينتي سيتي ماشس إنه كله ميان لا يلا ودي بعود هجان كنا كحد أرسنال إيه سي دي ريستو مالك أحد يو حال إماضي تاجراش أرسنال وقنعسن أولي بأمنسن أبيت نكودي نوسيس عندونه وحي اللومين إن ألترافوت إبو قنايان ولي بمانشستر يونايتد إلا عياريان مانشستر هدي كجوز تفهم في عن إيه هدي كجوز تفهم حن ويؤسهل انتهي أرسنال إنه كبادي سوء واسدا مركا لغو قيمة يقول ما دي قدن بيلا ودان كوحود إبو دي عياران تاسو حاو ديريت أرسنال labadii kun iyo labaatankii ugu dambeeyay Grand Cal Travod inay ku soo badiyaan waxayna ahayd caqabad kale oo meesha taagan dhaawacyana way jireen isku soo wada dub adiga dhibciyihii meesha ay ku waayeen kastoo wali ay yihiin hoggaamiyaha horyaalka Premier League Manchester United ayaana saddex gool iyo gool ugu badisay ciyaarta qaybtii hore waxaa lagu kala nastay Antony xidiga cusub ee 100 milyan ku fadhiyay Santos gool uu dhaliyay 35 daqiiqo وليبا صحافة دو حيابها او وويني كادل هايين وحاكم دا انو اها عيارين كي او صحنا مانشستر بغول مليان اكسو بحيسي صدن ايشان دقيقي كو قادلتي قول كوباد اشياء دين تعس عس انو هلو راشفوت ايا كسو شقي كوباداس عاون تادين كستو برونو يو وليبا واركسن لغو اماني كوباداس خافك او صو مامولين قايب تهر قول يبرا لغو كلابحي لكي مركي ديبلا سوكو صوالاتي ارسنالو بندقهان اهد او ناكسنيت ويرر بدنيت وحي قولك بربردع كهلين بقايا ساكو لحدن دقيقة رجاء صوغش ويران وحي آمين سنايين هدي برجاء كونا ما تحتى رجالين ايو أمبيتن كان ونوبت بادا لكن ما تقود راشفود وهبين كيساي إهيد ايا تاس ديد لحد دقيقة ونكدب برون فرنانديس كوباد وعاون تهد لها ايو توان وقرنقي كدب شاكال انت سكوما اكانيني مركلا كريستن اركسن وكعاوي راشفود قول كيسي لباد انو دريو وليبا وقول كسدحات وقلوق لها مادام كي هوري وانتوني كعاوي كان سدحات نستقرر تدوعات عشان دقيق وحي كدن بي وحي هايان ان جاليال ان ارسنال جاليال قاتان هاري ماغوير ومركي سوق لدقيقة كم سوورين جالو قات اركسن جالو قات غابريال جاسوس يبقاي ساكو عيارتي وينيد نميش السيكو سوق لماتي انكستو ولي اي هقامي ياليهين كوحدة ارسنال حدنا wax u wanaagsan ma aheen inay gool dara la kulmaan wali waa xil ciyaareedkan niyad weyn waxay u hayeen inay tartankan ay ku qaadaan horyaalka unbeaten ama waqtiga invisible ka dib ugu laabtaan horyaalka Spain aan dib ugu laabano ciyaar ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu isla maalinkii sabtida ahaydna waxay ku soo dhamaatay laba gool iyo gool Madrid guusha xil dambe uu siiyay ciyaariyankooda Rodri 65 daqiiqo barse waxa ka horeeyay Vinicius Junior gool u dhaliyay oo laga barbareeyay 17 daqiiqo Sergio Canales ayaana ka barbareeyay kadibna Rodri ayaa goolka u soo celiyay isla maalinkaas ciyaarihii dhacay Spain waxa ka mid ahaa ciyaarihii kooxda Barcelona gobolka Andalusia ay kala soo laabteen Barcelona maalmaha waa on fire waliba kulanka ugu yartay 3 gool iyo 4 gool iyo 4 ay ku badinayaan Xavi waa lagu amaanay dabcan qaabku u maamulay kooxda Belgrano waxaan la aaminsan yahay zaman cusub Barcelona oo dib u bilaawday Rafinha gool koowaad dhay saxiixood cusub xidigii Leeds ay ka soo qaateen qaybta hore intaan la kala maray Julius Kunda caawiyay waxaana dhaliyay Roberto Lewandowski yaani ciyaartoydii cusbeed ee kooxda Barcelona habeen gaar ah ayay u ahayd markii dib isugu soo laabtay 10 daqiiqo marka la era karshiya ayaa gool dhaliyay Julius Kunda ayaa ka caawiyay waliba Kunda waxaad moodaa kooxdiisa hore inuu habeenkaas habeen aan caadi ahayn ugu dhigay horyaalka talyaaniga ciyaarihii dhacayna Juventus Brescia inay ka bixi la'dahay labadii kulan ee ugu dambeeyay sidaas ayay Brescia hal kulankii hore Roma iyo Brescia la soo galeen kulankan Fiorentina halkay AC Milan iyagana San Siro kulankii derby Milano ay xasuuq ugu geysteen waliba ciyaar qurux badan kulankii Inter Milan ay la ciyaareen ciyaarta goolka waxa ku horeysa kooxda Inter Milano
وحاول لي عيران كودا بروزوفيج لواتن إيكو دقيقة رافائيل ليو وهمي كيس هاد جول وكعوي تونالي أي ون ون ورجع عيارتا سديد لواتن دقيقة قيب تهوري هل إيه هلا يا روك الله بحمر كي دبل سوسة لعبتي أوليفر جروت أو حل عيارات كي هار طبعا سنة كده بأسود الجليي ملان نيكو جولست سكوداتو أي شبكة صوت لعبتي رافائيل ليو أي أنا كعوي لحن دقيقة وحكير لح دقيقة اسلام مركي برافا ايا مركه شبكه صوت تابتي جرود ايانا كعاويه ايدن زيكو ايا رجده كسو عليه كوخده انتر ميلان او عيارت 3 2 كدغ ماتيه درميان ايانا كعاويه لكن عيارته وهي كو دماتاي 3 2 كوخده سي ميلان اي كغه بديان كوخده كوبدا اكس انتر ميلان سدو كلا عياري مالينكاس دحاي وها كميد ها لازيو اي كوخده كوبدا اكتا نابولي نابولي يعني لبا غولي جول كوبديساي جرمل كوحا لغي يا بنيها كوحو باير مونيج يونيون بارلين اي بربدا حل اي هل اهلا دافي وايين اسلماني كاس سبتي ذا اح عياريه اللي قوانك كدا عينا باريس انت جرماني سدح قولي ابر اي ناينتس كقبضيين عيار اي عيارين لان تنايمر جيار قولك كوباد وحا قدلي عياريهن كليان امبامب ليو اي عاويك اها ليون الميزي او اسكو بدلي بقر كعاوين تقارض يوروب markale kontan iyo afar daqiiqo qaybti labaad Kylian Mbembe ayaa shabaq soo taabtay Messi ayaana ka caawiyay kadibna Nuno Mendes ayaa 68 daqiiqo ciyaarta soo gabagabeeyay oo 3 gool iyo eber ka dhigay ma jiro ciyaarihan guud ahaan qaarada Yurub Lionel Messi ka caawin badan xilli ciyaareedkan oo sababtan kullay hay wuxuu noqday boqorka oo boqorka caawinta qaarada Yurub shan tooriyal qaarada Yurub ciyaarahaas waxay ahaayeen ciyaarii sabtidii la ciyaaray talyaaniga ahadii Jose Mourinho xitaa hadii uu noqday toobarihii bisha guldaradii ugu horeysay ayaa soo gaartay toddobaadkan waxaana guldara kala kulmay kooxda Udine waliba garoonka Udine ayaa lagu ciyaarayay afar gool iyo afar guldar aad u qaraar oo waliba aad u weyn ayay ahayd intaas aan ugu baxo kulamadii la ciyaaray waxa ugu xiisaha badan waxay tahay Champions League inuu dib u soo laabtay wax ka yar سديت المعلومات هذه وغيران وتضبات الإلح مالن أيها كلمة كوب كأدون كقدر كرد عدونا تضبات الإلح مالن كذب سداس درت والد دجنا يا هريا لذا يولي بترتن كجامبيون سليقة وأنا صابت الجامبيون كأوصو حلو هرق وأوصو اللابت بل هجان كأنفيرن وهالكي وح كلام مرة يعني قول اللي أنت واب واب وحل سكر راعي هلان عندك يستأجرين لكن أنفيرن وهلان يكسو حيقو أرسنال ليه كلنا عيارين هوريال كإنجليز كشان إتمنى بعوضة يكون هو جاي منايان ولا سو جابي معنا عد هل دبيع وكل يكسر ريان كحظة مانشستر سيتي توتنهام وكان أنت دحات كجست إيجان أفر إتمنى بعوضة ليهين يعني توتنهام مانشستر سيتي وأسكر بعو لكن توتنهام حاله قصر ريا فرق جولش برايتون قيبا هورس كحاضر نيسو برايتون ليه كلنا عيار تصدح إتمنى بعوض مانشستر يونايتد شان هذا سو قالن جوشي حلاي كجارين كحظة أرسنال لبي تمان دبعود اللي لحد وجلسية لح كلنا عيارين تمان دبعود تضبط والليفربول لح كلنا عيارين سجال دبعود وريال كلا أي حد وحقوه سيسو وح جول أن لكل من كحد كبد عتة ليستر سيتي طبعا ليستر لح كلنا عيارين هل دبع وكلي ليهن نظام فورستين لح كلنا عيارين أفر دبعود أي ليهن وستها مع صدق الكلام ده كحقوه سيو يجنا لح كلنا عيارين أفر دبعود أي ليهن danka gol alinta halan jeesto ay ninkaas halan wuxuu maraya 10 gol dabcan halka alexander mitrovic oo asagana fulham ka tirsan oo isagana 6 gol u leeyahay harry kane 5 gol u leeyahay tony oo benford ka tirsan isagana wuxuu leeyahay 5 gol rodri oo leeds ka tirsan 4 u leeyahay saha oo balas eh أفر وليهاي غابريال جسس إي مارتينيلي إي وليب ماتين أوديغاد من سدح كول إي أيغان ليهين ودبعاً لكالتلاك أردنا ما هو حيلا دهاي صوبتو نتوان كولان والليح كولان نتوان كول كومارايا إنت بدون حالا من سنة إني كو أدكتاي حالان إنو بريمر ليه غلق بسانكارو هريال كزير إيه دا إساقنا نابوليا هو قامين إساقشان كولان إعيارتكو إتبان دبعود إسي ميلان فرقي قولش عالوغا حايا دبعان ميلان إيهان عشان كولان إعيارينكو إتبان دبعود أدلانتا صوغش إسدحاد أو طبان دبعود لأفر كولان إعيارين سيدوك اللي يودني وحيلي هنا إيهان عشان كولان إعيارين طبان دبعود روما قول داري لكل مين لكن طبان دبعود اللي يهين يوفنتوس نش لحادي كنجفتا عشان كولان سقال دبعود إنتر ميلان حيلي عيارات كان بلاو شادو دمو فيعنا إنكستو
kooxda kaalinta kooxad ku jirta kaliya 3 dhibcood ay ka sareeyso. Inter Milan iyagana 5 kulan ay ciyaareen 9 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalkan waxa uu goolal badan Arnat Fitch oo ka tirsan kooxda Bologna 5 gool u leeyahay, Bahalovic oo Juventus ka tirsan 4 oo leeyahay, Slamida Kalafiski iyo Wiliwa Koberi waxay leeyihiin 4 gool, Latuara Martinez iyo Warava Ilio 3 gool ay leeyihiin. Riyalka Talyaaniga isagana halkaas aan ugu bixinaa bal Isbain aan fiirino. Isbain waxaan ognahay Barcelona kulankii furitaanka iyo bareejo galeen taasoo keeni karta inay ka hooseyso kooxda Real Madrid. Madrid kulamadii ay ciyaareen dhamaantood waa ay wada guuleysteen. Real Madrid iyo horyaalkan hogaaminaysa 12 dhibcood ay leeyihiin 4 kulan ay ciyaareen, labaadna waa Barcelona 4 kulan ay ciyaareen 10 dhibcood ay leeyihiin, farqi 2 dhibcood oo u dhexeeya labada kooxood. Kooxaha kale kusoo xiga waa Villarreal, Real Betis, Osasuna, Atletico Bilbao iyo Atletico Madrid oo todobaad ku jirta. Horyaalkan waxa uu gool badan iyaga Aspas 5 gool u dhaliyay, Roberto Lewandowski 5 u dhaliyay, sidoo kale Igalis isagana 4 u dhaliyay, Karim Benzema 3, Vinicius Junior 3, Alvaro Morata 3, yacni Minis. Horyaalkan gool intiis waxa hogaaminaya Roberto Lewandowski. Halkaas horyaaladii aan uga baxno. Markan waxaan aadi doonaa tartanka UEFA Champions League oo meeshii ugu xiisaha badneed dabcan bilaabashadiisa waaba wax ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan oo aadka loo xiiseeyo, inkastoo gruubyo la ciyaari doono. Inkastoo inta aanan kulan kulan ugu dul istaagin kulamada la ciyaari doona ayaan dhammaantood wada fiirin doonaa. Waxay ka bilaaban doontaa sheekada Group E, sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa Group F, Group G, Group H, gruubyada kalena maalinka xigta arbacada ayaa la ciyaari doonaa. Group E oo kale Dinamo Zagreb iyo Chelsea ciyaari doona. Chelsea safar ay waxay u yihiin Croatia, sidoo kale isla gruubkaas Salzburg iyo AC Milan guriga Salzburg lagu ciyaari doonaa Austria. Group F Celtic iyo Real Madrid, Madrid waxay imaan doontaa dhulweynaha Britain kulanka ugu horeeya, halkaasaa lagu ciyaari doonaa. Halka isla group F ciyaarta kale laga ciyaari doono ay noqon doonto RB Leipzig iyo kooxda Shakhtar Donetsk, guriga Leipzig ee Jarmalka lagu ciyaari doonaa. Borussia Dortmund signal iduuna baagna Copenhagen ay kusoo dhaweyn doontaa, halka Sevilla gurigeeda ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Group H Benfica iyo Maccabi Haifa ayaa wada ciyaari doono kulanka ugu horeeya ee ugu xiisaha badan toddobaadka ugu horeeya Championka. Wuxuu ka dhici doonaa garoonka Parc des Princes ee magaalada Baqi, halkaas oo Juventus iyo kooxda Paris Saint Germain ay ku wada ciyaari doonaan. Ciyaartaasna noqon doonto ciyaarta ugu horeysa aan xoogga saari doono ka hadlideeda. Juventus fan fiican kuma jirto, laakiin markii Champion ay imaado Juventus wuxuu cusub ee lasoo baxdaa, Juventus awood badan ayayna noqotaa. Aan ka hormarno Juventus. Inta aan ka hadlin kooxda gurigeeda lagu ciyaari doono, waxa ay ku ciyaari doontaa shax ah 3-4-2-1. Neymar wuu soo laabanayaa maadaama uu maqnaa kulankii ugu dambeeyay ee League One ka ciyaarta kooxda PSG. Waxaa kusoo bilaaban kara goolhaye Donnarumma. Saddexda difaac waa Ramos, Marquinhos iyo Kimpembe, Hakimi iyo Mendesna garbaha noqon doonaan. Dhexda waa Ferrati iyo Sanchez, Messi, Neymar iyo Mbembena afka hore ayay ciyaari doonaan. Juventus waxaa kusoo bilaaban kara goolhaye Bellerin, sidoo kale waxaa qadka difaaca ciyaari doona, iyaga waxay ku ciyaari doonaan horto shax ah 4-3-3 shaxda caanka ah, Sandro iyo Wiliwa Cuadrado. Waxaa dhexda ka ciyaari doona difaaca Danilo iyo Bamer, waxaa ka horeyn doona Makin, Barades iyo Locatelli, halka Kostic iyo Vahalovic iyo Mariya ay noqon doonaan ciyaartoy afka hore weerar u ciyaari doono. Ciyaartoyda dhaawac kulankan ku seegi doona kooxda Mila, kooxda aan raado PSG, waa Fatinha oo shaki la gelinayo iyo Pablo Sarabio oo soo laabtay. Tababare Christopher Kelter oo ka tirsan kooxda kubadda cagta aan raado maamulo kooxda PSG waxay u noqon doontaa tijaabadii ugu horeysa uu gali doono, sababtoo ah markii shaqadan laga qaadayo Mauricio Pochettino oo loo dhiibayay Kelter, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd Champions League muxuu ka keeni karaa. Waxaan ognahay sanadihii ugu dambeeyey PSG ujeedada ugu weyne loo qarashi gareeyo, magacyada ugu waaweyn kubadda cagta loo keeno waxay tahay inay Champions League ku guuleystaan. Inkastoo xilli ciyaareedkan Champion aan lagu qiimeyn doono abaalmarinta shaqsiga Ballon d'Or, oo weliba lagu qiimeyn doono koobka adduunka ay ciyaareen walba shaqsiyadiisu wuxuu qabto. Fatinha waxaa la leeyahay dhaawac uu ahaa kulankii Nantes ee toddobaadkii hore, waa toddobaadkan dabcan, sidoo kalena Fabio Ruiz waxaa laga yaabaa inuu kulankan u noqon doono kulankii ugu horeeyay uu kusoo bilaaban doono.
laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen shan kulan oo ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay Champions League ee ciyaarta kooxda PSG. Kulankaana waxaa lagu saadaaliyay saddex gool iyo eber PSG na Juventus kaga badin karto. Yacni PSG kulamada gurubyada aad ay u wanaagsan yihiin, laakiin sheeko waxay ku ciyaaraan marka la gaaro qaybaha yacni knockout stage-ka. Markaana waxaan fiirin doonaa kubada cagta maxaa laga qoray kooxaha axadda ciyaaraya. Dabcan safar almost hadartaan Real Madrid safar ay isku diyaariyeen, waaba safreen, Classico way ku wajahan yihiin. Sidoo kale kooxda Chelsea iyagana waa safreen. Kooxaha maadaama habeen dambe ay wada ciyaari doonaan, Madrid Classico way gaartay sidan horeyda kugu sheegayba. Ciyaaraha Champions League-na waa soo laabtay ugu dambeyntii, kulamo waaweyn aan la rajeynayaa. Sidoo kale Reece James wuxuu u saxiixay Chelsea heshiis shan sano ah, weliba heshiis waxa uu gaaray ilaa iyo 2027 bisha Juun uu dhici doono. Ciyaaryahankan Ingiriiska ah waxaa aad loogula xiriirinayaa ama aad u baadigoobaysa kooxda Real Madrid. Todd Boehly oo ah madaxweynaha cusub ama milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea, waxyaabaha uu ka baaraandego waxaa ka mid ah ciyaartooyda mustaqbalka u leh kooxda Chelsea, akademiyadeedana kasoo baxay sida Reece James oo kale, in lagu abaalmariyo heshiis waqti dheer. Sidoo kalena kooxaha Real Madrid iyo Juventus waxay soo bandhigeen maaliyadahooda saddexaad ee xil ciyaareedkan ku ciyaari doona 2023. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan waxaa kamid a Lorenzo Insigne uu joojin laayaa laleeyahay gool lalin ciyaaraankii hore dabcan talyaaniga. Diego Costana Ingiriiska ayuu ku soo wajahan yahay kooxda Wolverhampton Wanderers. Xilli ciyaareedkan Ingiriiska waxyaabaha looga yaabban yahay waxaa kamid ah 20 kooxood koox walba way isdhistay. Nottingham Forest 21 ciyaartooy lasoo wareegtay. Kooxaha Big Six-ka waxaa ugu lacag bixin badneed kooxda Chelsea oo 300 in ku dhow bixiyeen. Manchester United labaad aheyd oo 200 iyo in ka badan bixiyeen. Kooxda saddexaad aan ku dhaho West Ham madaxda maaminaysa, West Ham iyagana 200 ay bixiyeen. Soo marka Ingiriiska xilli ciyaareedkan aad u xiiso badan yahay. Ciyaartooy badan oo ka maqnayd Ingiriiska dib u soo laabteen sida William oo kale kooxda West Ham ka mid noqday, halka maalinka talaadada ahna lasoo bandhigi doono Diego Costa ciyaareedkii hore kooxda Chelsea. Kooxda Wolverhampton Wanderers ayuuna ciyaareedkan ka mid noqday. Atletico Mineiro ayuuna ciyaareedkan horey uga mid ahaa. Yunis Musa laba caawin ayuu sameeyay kulankii Valencia, shan gooli gool ay kaga badiyeen kooxda Getafe. Sidoo kale kooxda Real Madridna ilaa iyo haddaba kooxda uga fiican qaaradda Yurub, shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Christian Eriksen inkastoo xilli ciyaareed ka hor uu dhibaato ay kusoo gaartay garoonka gudihiisa, haddana hadda waxaa leeyahay wadnihiisa waa sida faraskii oo kale. Kulankii Arsenal, Christian isaga wuxuu ahaa mid kamid ciyaartooydii key playerska ugu wanaagsanaa. 76% baaskiisa wuu saxnaa, wuxuu noqday ciyaareenkii baasaskiisa aad u wanaagsanaaye. Wuxuu abuuray 3 jaanis, hal caawinna waa uu sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aadka loola yaabo waxaa kamid ahaa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Waxaa la leeyahay wuxuu u baahnaa inuu suuqa galo sababto ama heesto ciyaartooyda qaar haddii ay ka dhaawacaan bedelkooda, sida Thomas Partey oo kale. Habeenkii xalay tahayna aad ugu baahnaa inuu helo ciyaaryahan burburiye ah ama ugu yaraan qadka dhex marka la joogo oo kubadda laga dafa ciyaartooyda difaaca aysan gaarin, ciyaaryahan burburiye aad ugu baahnaa meesha u dhintaa leeyahay xalayto. Antonio 35 daqiiqo ku qaadatay goolkii ugu horeeyey ee kooxda Manchester United inuu dhaliyo, isbuuc weynay u ahayd. Sidoo kalena Kaya Havertz 2 sano ka hor ayuu Chelsea ka mid noqday, waxaana lagu xusuustaa koobkii Championka 2021-kii kooxda Manchester City ay ka qaadeen goolkii guusha inuu isaga dhaliyey. Inkastoo taageerayaasha Chelsea ay leeyihiin nagama filna halkaas gool si isaga aan dabcan bareesharka ugu qaadna, inkastoo xilli ciyaareedkan bilaawgiisa goolkii ugu horeysay uu dhaliyey kulankii West Ham ee la ciyaareen todobaadkan. Ciyaarihii ayaa halkaas iiga eg. Tani kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabadiino.